رئيس الوزراء حكومة فدرال كاه الصومالي حمسة عبد البراء يا مانتا حفيز كيسا مقدشو كو قابلية دنجرا ميد اوغو يورو بوجوغ الصومالي تينا انتلمان او سوق بقبيزة سقدي دبلوماسية دا يوجوغ تدالك الصومالي رئيس زاراها ايا كو اماري دور كي وضا شغانيد اي كا قادتي حوجين تحريركا ييس كاسيغا كرد حيا الصومالي ييسو دو كلا ميد اوغو يورو غارهان ميل مارينتا هسيسيدي geedi socodka wada shaqeynayd ee labada dhinac raisara hukoomada federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa hoosta uu ku xariiqay sida ay ugu go'antahay hukoomada danqaran xoojinta xiriirka iskaashiga diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya midowga Yurub iyo Soomaaliya dhanka kale danjira tinan intelman ayaa waxa ay ka mahadcelisay sidii diirnada ee loola shaqeeyay muddadii ay joogtay dalka Soomaaliya dhanka kale ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska Muqdisho isna maanta wuxuu ku qabilay danjiraha dawladda isugu imaaraadka Carabta ee u jooga gudaha dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ee danjiraha ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarka iyo sidoo kale xiriirka wada shaqeynta ee ka dhaxeeya ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa dawladda isugu imaaraadka Carabta wuxuu ugu mahadceliyay sida joogtada ay u garab istaagsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda dhankiisa danjiraha isudagga imaaraadka carabta ayaa waxa uu bogaadiyay dowladda Soomaaliya in ay ka go'an tahay ciribtirka waxyaabaha loogu yeeray argagixisada iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay ahaa mid ay xoogaa ay saareysay waxa uuna dowladda Soomaaliya ku amaanay doorka wanaagsan ay ka qaadanayaan la dagaalanka waxyaabaha loogu yeeray argagixisada ديق مع التشينو تشكي ساب تي في مقدشو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيز كاغا يو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121